xarunta xuquuqliisanka madaxa bannaan ee somalilan ayaa war saxaafadeed ay soo saartay walaac waxay kaga muujisay qoysaskii iyo dadkii laga rareeyay xarunta loo qoondeeyey in laga dhisay madaxtooyada cusub ee somalilan waxaana war saxaafadeedkani lagu sheegay in awood loo adeegsaday dadkaasi sidii loo rari lahaa war saxaafadeedkan ay soo saartay xarunta xuquuqliisanka madaxa bannaan waxaa faah-faahin telefishinka saab ka siiyey garyaqaan mubaarak cabdi ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta xaruntaasi xarunta xuquuqliisanka somalilan gudoomiyaha yasmiin cumar xaaji maxamuud shalay taariikhdu tahay afarta bisha shanaad ee 2019 waxay soo saartay war saxaafadeed la xiriira dad rayda ama shacab ah oo dhul ku lahaa galbeedka hargeysa in dhulkoogii ka qaaday madaxtooyada somalilan islamarkaana dhulka loo qoondeeyey in laga dhisayo madaxtooye cusub dhulka waxaa lagu wareejiyey deyr deyrka waxaa ku wareejiyey ciidamada milatariga somalilan markaas siduu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada maxamed cali bile wuxuu sheegay inay dowladdu xaq u leedahay inay dhulkaaga kaa qaado iyo hantidaada maaragtay markay doonto marka dadkaasina dhulkooga waxay u lahaayeen ama ay u haysteen lahaansho sharci si waafaqsan shuruucda waddanka somalilan iyadoo markaas sidaa tahay waxaa loogu daray xarig iyo garaacis marka xaruntu aragtay ama ay wareysatay dad ka mid a dadyogii maaratay la xirxiray oo laakiin dhammaantoodna si wanaag markii dambe xoriyadooda loo celiyo la sii daayay iyo warbixino caafimaad waxay dowladda somalilan ugu baaqaysaa ama ay ugu baaqday sida ku cad war saxaafadeedka shalay soo baxay in dowladdu marka hore aqoonsato oo ay tixgeliso xuquuqda lahaanshaha hanti gaar ahaaneed siduu dhigiyay qodobka 19aad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan iyo xeerka madaniguba iyo xeerarka caalamiga ah in marka labaad dowladdu soo saarto xeer la xiriira hannaankii dowladdu ula wareegi karta hanti gaar ahaaneed oo ula wareegi karta den hanti guud ahaaneed waynu ka warqabnaa waa run dowladdu ula wareegi kartaa hanti gaar ahaaneed iyadoo ula wareegaysa marka ujeedo public utility barbosa ama dan caam ah laakiin waxaa muhiima in la helo xeerkii nidaaminayay qaabka dowladdu ula wareegi karto islamarkaana dowladdu dadka ka qaadaysa hantida ay kula heshiiso magdhow dhigma siiso ama hantibadda goobta maaragtay loogu bedelayo marka waxaan ugu baaqaynaa in dadka hantidooda ama lagala heshiiyo ama faraha looga qaado maadaama ay xaq u leeyihiin inuu qofku yeesho hanti isaga u gaara marka war saxaafadeedku shalay intaasu daarana cismaan axmed cismaan saab tv hargeysa